waxaynu la joognaa maantay oo aynu fursad u helnay inaynu markaasi la fadhiisano mahadee ka gaarto Dr. Cabdisaaq Axmed Dalmar. Dabcan waad wada garanaysaan markii muuqiisaad wada aragteen dhakhtarka. Waxa uu jaamacadda kulliyadda dabcan darajada koowaad ee jaamacadda ka diyaariyey jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleeto waxa uu darajada labaad ee jaamacadda ama master degreega sidaad u taqaanaan uu kasoo diyaariyey uu ka diyaariyey dabcan daweynta iyo qalliimada indhaha, isagoona kasoo diyaariyey jaamacadda Bristol University. Darajo labaad oo kaleeto oo master degree ayuu dhakhtarku diyaariyey, waxa uuna ka diyaariyey culuumta caafimaadka bulshada London University ama University of London, si aad u garanaysida ayuuna dhakhtarku kasoo diyaariyey. Waxa uu dhakhtarku ugu dambeyntii sidoo kale diyaariyey darajada ugu dambeysa ee PhD holderka, waxa uuna ka diyaariyey daweynta indhaha iyo maskaxda, isla jaamacadda London University ayuu kasoo diyaariyey. Waqti ayuu dhakhtarku waxa uu dabcan kusoo bixiyey barashada iyo adeegidda bulshada. Sidoo kaleeto dhakhtarka waa guddoomiyaha dabcan isbitaalka Dalmar Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku sidoo kaleeto waxa uu bara sare ka yahay jaamacadda Banaadir, isagoo markaasi dhiga kulliyadda caafimaad waa dabcan indhaha. Waxa uuna dabcan ka mid yahay guddiga jaamacadda Banaadir, aasaasayaasha jaamacaddan wuu ka mid ahaa. Doctore, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kula fadhiisano. Soo dhawow Shabelle TV ku soo dhawow. Aad iyo aad maxamed, adigii iyo maamulka TV-ga iyo daawadayaasha intaba idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam doctore. Waxaan rabnaa 15 daqiiqo in aan maanta wax yar wax ka weydiino. Maantay oo maalin dabcan dunida u asteysay maalinta aragga, bal maanta maxay uga dhigan tahay bulshada iyo adduunyadaba? Aad u mahadsan tahay maxamed fursadda qaaliga oo aan soo booqatay xarunta isbitaalka, iyadoo gaar ahaan maanta annaga haddii aan nahay baahda aan ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurrada indhaha ee keena indho la'aanta ay noo tahay maalin qaasa oo sanad walba loo asteeyey in la isxasuusiyo, la iskana wacyigeliyo dadaalada ku aadan xagga daaweynta iyo ka hortagga cudurrada indhaha. Maanta marka adduunka waxaa looga yaqaanaa World Sight Day, oo af Soomaali ku noqonaysa maalinta aragga ee caalamiga ah, waxaana asteeyey dhammaan hay-adaha shaqada kule caafimaadka gaar ahaan xagga indhaha. Marka ujeedada laga leeyahayna waxay tahay in kaadirka ka shaqeeya indhaha guud ahaan bulshada caafimaadka ka shaqeysa iyo bulshadaba la wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay aragga iyo indhaha iyo ka hortagga cudurrada keeni kara indho la'aanta intaba. Sababta waxay tahay, waa dareemi kartaa indhaha waa lixda lixaad oo qofka bini'aadamka Ilaahay siiya xubinta ugu muhiimsan. Indhaha keliya maahan aragga keliya, laakiin waxay la shaqeysaa indhaha xagga maskaxda. Marka qofkii aragga beela Ilaahay hanaga haye wuxuu noqonayaa qof curyaana oo keligiis aan ismaamuli karin, u baahanaya qof kaleeto inuu maamulo, aan waxba arkaynin asagii, aan horumar weyn aan samayn karin. Marka cuduradaas khatarta oo indho la'aanta keena adduunkan aad iyo aad ugu badan, waxaa la qiyaasayaa in ugu yaraan ilaa 50 milyan oo qof oo adduunka joogta ay indho la'aan ay hayso. 50 milyan, 80% ka midan ay tahay indho la'aan laga hortegi karo ama la daaweyn karo. Sidoo kale ilaa 1 bilyan oo qofna araggoodu gaaban yahay oo ay u baahan yihiin ama muraayado ama daawo. Marka baaxadda intaas la'eg oo 6 qof hal qof oo ka mid ah oo dhibaato ka qabo xagga aragga ama indho beela ama araggiisu yaraado, iyo sidoo kale iyadoo aan lahayn da' ama jinsi ama degaan indho la'aanta ku dhici karto, ilmaha hadda dhashay ama qof weyn, rag iyo dumar, reer magaalo, reer baadiye, wadamada horumaray iyo kuwa kaleeto, sidaas ayay marka waxay u tahay arrin universal oo adduunka oo dhanba qiimo gaara kale. Kaadiriin aad iyo aad u badan ayaana ku mashquulsan annaguna aan ka mid nahay. Marka sida cudurrada kaleeta jiraba loogu asteeyey maalin gaara ayaa khamiista labaad ee bisha Oktoobar sanad walba loo asteeyey inay noqoto maalinta World Sight Day-da. Sanadkaana waxay kusoo aaday maantay oo bishay tahay 14-ka bisha Oktoobar. Sidaas ayaa marka isku wacyigelinaynaa, u xusaynaa gaar ahaan dadka ama hay-adaha ku howlan. Sanad walba waxay doortaan halkudheg. Sanadkan halkudhegga aan dooranayna waxay tahay jeclow indhahaaga ama love your eyes. Macnaha indhahaaga jeclow marka lagu leeyahay, qof walba indhihiis waa jecel yahay, laakiin waxaa laga wadaa indhahaaga jecelkooda waxaa ku dartaa inaad isbaartid oo tagtid goobaha xarumaha indhaha, aragga laga cabbiro. Cudurro badanoo waxaa jira qarsoon oo qofku uusan dareemi karin oo indho la'aanna keeni kara. Marka halkudhegga sanadkan bulshada
aan jecelnay inaan la wadaagno waxay tahay jeclow indhahaaga, u tag dhakhtarka, isbaar argaaga, baar adigii qoyskaaga asxaabtaadaba, si cudur hadduusan jirinna aa ugu kalsoonaatid, hadduu jirin isagoo yar loo ogaado wax qabad leh oo aan kugu weynaanin. Waa garad doctore, maadaama waqti hore la asteeyey oo loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo maalintan, adduunyada ma soo siyaadaysaa waxay laga wacyigeliyey dadka masoo soo naqusaysa oo dadka waxbay soo baranayaan? Aad iyo aad waxbay soo baranayaan. Indhalaanta dunida aad iyo aad ugu badneyd, cudurada indhalaanta keenana waa ay badnaayeen. Cudurka ugu weyn waa cudurka xuubka la yiraahdo ama cataractiga la yiraahdo. Barnaamijyo badanaa laga sameeyey, qalliimada looga qaado xuubka dadku aragooday dib u helayaan waa la casriyeeyey. Hadda wuxuu noqday wax maalinta qofka inta yimaado isbitaalka intaas salaadleyn oo kale, xuubka laga fiqo gurigiisana uu laabanayo, jiif uu soo baahnay. Cudurada kaleeto oo keeni jireen dhalaanta, cudurada faafa sida tarakoomada oo kale, barnaamijyo gaara loo sameeyo oo lagu baabeynayo. Cudur kaleeto indhalaanta webiga la yiraahdo ama river blindness, asagana program ayaa loo sameeyey. Sidoo kaleeto cudurada biyaha indhaha ku fida indhalaan la keena, ayagana wacyigelina laga sameeyey. Marka barnaamij waxaa jira caalami ah oo socda dunida dhan, annagana haddii aan nahay Soomaaliya aan qayb ka nahay, oo la oran jiray Vision 2020, macnaha argaagu labaatan, meesha laga doonayo 20 baa noqdo, oo loogu talagalay in looga hortago cudurada indhalaanta wax laga qaban karo ama wacyigelin wax looga qaban karo ama daaweyn ama qalliinba. Marka muddadii la bilaabay xarakadan in maalin gaara loo asteeyo oo hadda 25 sano laga joogo, qiyaastii waagaa lahayay hadda aad uga yaraatay. Indhalaantina weli lama carib tirin, laakiin wacyigelintii bulshada aad iyo aad ayay xoog badan tahay. 25-kaasna doctore, waxaa ku jirtay barista dadka inaad jaamacadii wax u dhigtid, in aad isbitaalkii ka holgashid, inaad iska adiga shaqsiyadaada aad sii siyaasid tacliintaadi. Bulshada maantana daawanaysa, waqtiga nagu cariiriya, maxay tahay fariinta aad diraysid? Fariinta aan u diraayo waxay tahay indhahaagu waa xubin muhiima, waa lixda lixaad xubin ka mid ah. Xaq waxa uu leedahay arganayshid, the right to sight ayaa la yidhaahdaa. Xaqaasna wuxuu keenayaa mas-uuliyad ku saaran haddii qof weynaata adiga iyo qoyskaaga iyo dariskaaga iyo bulshadaadaba. Qof kastoo naga indhala oo bulshada ku jira, annagoo dhan ayay mas-uuliyaddan naga saaran tahay. Dowladda ugu horeyso, bulshada kaleeto, rayidka, dadka ganacsatada wax haysta, annaga oo shaqaalaha ka howlan, dhammaanteen marka waa inaan iska kaashannaa in bulshadeenna kuwa weliba tabarta yar loogu tago xarumahooda, sida aan sameyno barkacyaasha gobolladooda loogu tago. Indhaha waxay ka mid tahay qaybaha takhasuska indhaha oo lala guuri karo, diyaarada lala raaci karo qalabkii, oo la tegi karo magaalooyin sida hadda wiigaanba. Maantay nasiib wanaag waxay noogu soo aaday, annoo dhammaystireyna xamlad ama kambayn aan wadnay bishii lasoo dhaafay, annoo la kaashanayna hay-ada caalami sida MSF oo kale, oo aan ka wadnay gobollada Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxay ka faa'idaysteen ilaa 5,000 oo qof oo si lacag la'aan indhaha loogu baaray, muraayada loo siiyey, qalliinna loogu sameeyey. Tiimamka isbitaalka waxay tageen Dhuusamareeb, Baladweyne, ceelasha biyaha, hawshaana waa kusoo jirnay. Marka bulshada waxaan kula dardaarmayaa in nafaqada ay ku dadaalaan, in ilmaha yarar la tallaalo, gaar ahaan jadeecada laga tallaalo, in dhaawacyada ilmaha loo geysanaa ama laysku geysanaa la yareeyo, in haddii aad dareento xanuun ama aragga oo kaa yaraaday aad la soo xiriirto goobta, si cudurkii sahlan loo daaweeyo waxna looga qabto, oo hadhow indhalaan iskugu imaanin. Haddii indhalaan xataa ay timid, qaar badan wax laga qaban karo ayaa jira, inaad nala soo xiriirtid, annagana diyaar aan kuu nahay aqoonteenna iyo kartideennaba inaan la kaashanno hawshaas haddii la yiraahdo. Marka magacaaga maqlaan ama muuqaaga ay arkaan, araggii baa lasoo wada xasuustaa. Maalinta waa maalintii aragga. Dadka maanta maxaa cabdirasaaq u ballan qaadaya? Insha allah waxaan u ballan qaadaynaa sida nooga barteenba, in aan bulshadeenna diyaar ulanahay waqti walba, aqoonteenna inaan la wadaagno. Isbitaalaadka hadda aan rangaraynayno waa isbitaallo u baahan qarash in laga bixiyo, shaqaale korontay leeyihiin, qofkii awooda waa laga qaadi doonaa khidmad yar, kii aan awoodina diyaara u nahay in loogu shaqeeyo isagana khidmad la'aan. Sidaan kuu sheegayna, annagoo maantoo kale u diyaar garoobayna, bishii lasoo dhaafo dhan waxaa wadnay howlo samafala, haddana waa sii wadi doonaa. Waxaan leenaa team, outreach team la yiraahdo, oo taga barakacayaasha iskuullada. Marka kambaynada horena waa wadi jirnay, haddana waa wadi doonaa haddii la yiraahdo. Aad baan kugu mahadcelinaynaa doctore. Adaa mahadsan maxamed, adiga iyo daawadayaashii maamulkan oo idin salaamaya.
waa tahay daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysiga koobnaa ee aan la yeelinay doctorka oo aynu maanta diiradda ku saaraynay muhiimadda ay u leedahay bini'aadamka oo idil maanta maadaama ay ku beegan tahay maalinta aragga doctor dalmar oo aad wargaranaysaan ayaa marti inoogu ahay tan iyo barnaamijkan mid la cayno oo aynu dhakhtarka ka qaban doono codsigiinii hore anagoo tixgelinayna nabadgelyo si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta